maleeshiyaad hubaysan ayaa shan ruux oo hal qoys kasoo jeeday waxay ku dileen weerar dable hubaysan ay ka fulisay nawaaxiga deegaanka saaxo ee dhaca galbeedka gobolka mudug weerarkan lagu qaaday dadkaasi shacabka ahaa waxaa ku jira haween iyo sidoo kale caruur sidaay wararku ay tilmaamayaan guddoomiyaha gobolka mudug faysal sheek cali oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hal goob lagu dilay shantaasi qof oo isku qoyska ah halka lix kalena la dhaawacay waxaana uu sheegay inay wadaan baariso ay ku daba jiraan kooxdii weerarkaasi fulisay waxaan joogaa degmada saaxo waxaana u imid arrimo amni waxaanu hadda goobjoog hadda aanu dul joognaa qabriga qabuuraha afar qof oo lagu dilay islaa degmada gudaheeda ayna ku laayeen koox burcad ah oo jidka u gashay oo qaadico dariiqiin ah n ilaahay waxaan ka barayaa afartaa qof oo meeshan ku aasan iyo qof shanaad oo asaguna dhintay oo dhaawacii u dhintay inta jidka loo sii waday gaalkacyo ilahay hau naxariiso waxaa weeye gacanka xaq daran baa dishay jidgooya loo galay waxaa weeye koley xiligooda ma ay dhaafeen laakiin sabab waxaa looga dhigay dad shabaab ah oo jidka u galay oo waxaa weeye si arxan daro ah oo soomaalinimo aan lahayn oo islaamnimo aan lahayn oo ehelnimo aan lahayn oo waxay ka xishoonayaan aysan jirinin baajidka u galay ilahay waxaan ka baryayaa samiriya imaan ehelkii ay ka baxeen inuu ka siiyo gaar ahaan caa'iladii hoose oo ay ka baxeen iyo qoysaskii iyo caruurta allaah u korayo intaas waxaa xanuunka leh laba arrimood weeye mar waa hal qoys dadkaani oo hal faamil bay ka kooban yihiin oo hal guri bay dhammaantood ka baxeen koob iyo toban qof oo isku guriyabay ahaayeen shan waa dhimatay nin iyo xaaskiis iyo walaashiis iyo wiilo abti u yahay iyo wiilu adeer u yahay iyo nin kaloo isaguna aan ka fogayn shantaa qof baa geeriyootay inta dhaawacaahina waa intaasoo kalo waa caa'iladii hoose gaari bay saaraayeen awaa arin nadinle caail intaas laeg o qoys inta leg intaas ka baxday iyo lixdii kale oo yaguna dhaawac ah wa lagu dabiiba wliba dhaawa culs gaalkacyo lg dabia mark hal qof laga reeb goldogob h hayga labaad oo saguna tiraanyadabaa waxay tahay arinkaani wu soo nonoqday mar maaha labo maha adex maha int hada dbilihii u dambeeyey iyo bishaan hadda koowaad oo waa dhacdadii afraad dhacdadii waad waa ahayd o hadda anigu intii aa joogay liban nin la yiraahdo iyo tim la socday baa jidka loo galay oo ay dhashay gabadha arimaha haweenka dhuuxaadhaha markii labaadna waaahad

waxaan ka codsanaynaa galmudug inay wax ka qabato oo ay addilaahi ku roon yahay ay dadkaasi gacan biro ku qabato odayaasha deegaankana waxaan kala hadlaynaa in ay nabad iyo deegaankan sidii loogu wada noolaan lahaa laga wada shaqeeyo dhaxdadani ayaa imaanaysa xili toddobaadkii lasoo dhaafay sidani oo kale dad isku qoys ah lagu laayey gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya waxaana hoggaanka maamulka iyo sidoo kale dowladda federaalka lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabadka dilalka la xidhiira anooyinka qabiilley ku soo badanaya gobolada mudug iyo galgaduud ee gobolada dhexe ee soomaaliyaaba dahabal laugu abkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil groub adigoo isticmaalayaa ablikeeshinka dahabalaas oo adeegya dheeraada lagugu soo kordhiye bixi ku iibso ku kaydso dhaha balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada